الشيء دوكي سكن فلويدل كنا يراي نبادي وحات خي نول الشيء دوكي سكن فلويدل كنا يراي نوركي عريدي فكلاقو نغياي نيتو كسم رئيسي لاقو نفسنا ياي نوركي عريدي فكلاقو نغياي نيتو كسم رئيسي لاقو نفسنا ياي ناسها نرواح نمعادي يبروها غدا ناسها نرواح نمعادي يبروها غدا نوجنتدو عدي لغنا فريفاي بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داوديال كسو دوادا برنامج gaara oo aan idin ka diyaarinay guud ahaanba magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo odayaal iyo waxgarad aad u tiro badan ay aad u soo dhaweeyeen go'aanka xukuumadda go'aanka golaha guurtida uu muddada ugu kordhiyay xukuumadda uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaanu saaka soo dhaweynaynaa oo aanu taageersanahay sanadka iyo 10 bilood ee guurtidu kordhisay ayaanu taageersanay anagu waxaanu leenahay haddaanu uqaashi gobolka Togdheernaay hal la ilaashay nabadgelyadu waa ta lagu wada nool yahay waa ta wax lagu baranayo waa ta doorashada lagu doonayo waxaan leeyahay xusbiyada mucaaradka waxaan leeyahay nabadgelyada ilaaliya idinkay dan idin tahay xusbiyada mucaaradku waxay doonayaan inay wax bedelaan dalka u tura wardalka waa leedahay waxa doonaysa future ba ka qabtaan oo la jeclaa ka qabtaan dalka u tura dalku duruuf badan baa loo soo maray nabadgelyada dib badan baa loo soo maray dadaal badan baa loo soo galay saaka sanad iyo 6 bilood baan ku jabinayaa ama sanad iyo 10 bilood baan ku baabi'inayaa Soomaaliland war walaahi laga aqbali maayo nabadgelyada annaga ilaashanayna annaga nabadgelyada keenay annaga nabadgelyada ku dhimanay war nabadgelyada waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Soomaaliland dal iyo dibad meel uu joogaba nabadgelyada ugu baaqayaa goos dambeedka nabadgelyada hala dhigto waa la idinku soo duulay waa lagu dhaxdhuumanayaa mucaaradka jooga waa lagu dhaxdhuumanayaa sufuulaha ka muuqda mucaaradka waa lagu dhaxdhuumanayaa waxaan leeyahay waa maqlayseen wasiirka arrimaha gudaha hadalkiisa xalay war dalku xilanku ku maraya iyo xiligu maraya waa ogtiin doorasho way dhacaysaa xilli ay dhacdaba ilma reeyal dalka ha loo turo dadka ha loo turo maxasta ha loo turo ha laga daayo hadallada dhiifta leh ee la marinayo jiraayidka iyo saxaafadda la isu marinayo ha laga daayo ilma reeyal waxaanu leenahay oo ku celcelinaynaa madaxweynaha joogow muddada lagu kordhiyay nabadgelyaan kugu boorinaynaa inaad ugu gaarsiiso nabadgelyo ka soo socda una nabadgelyo ku soo soco dadka u tur waxaan kaga baxayaa hadalkaygii midnima wax lagu yahay Soomaaliland inay jira الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين أنا واكن عقاشنا يو حجارتك يو دليرة بالشدة ربعه واحد تاجرنا جوانكي جولها جورتي ده السنة دي تومك بلوضة قرار معارض كانوا حلا السنة دي توم بلوض السنة دي شن بلوض واسكمد واحد لكرديون وشن بلوض بانو واحد في النمو كبضن به جوان كانوا وتاجرنا نبت جليد واحد يودون له وده سريع أنا قلنا طوح معاضو دونت ولا لو دقيس دولته قرا كودي جميس معارض كانوا كودي جميس نبت جليد الله إلى شضو رسول صلى الله عليه وسلم الفتنة النائمة لعن الله من قيدها في الدد وهو ردنيك توسيم دم بقاله السلام عليكم waxaan kala raacanayaa wasiirka arrimaha gudaha sida geesinimada leh waxaan leeyahay waan u hambaleynayaa go'aanka guurtida qaatana iyadana soo dhaweynaa raxiim bismillaahir rahmaanir rahiim sidii rag hore ay ka hadlay waxaanu u hambaleynaynaa oo taageereynaa codka ka soo baxay golaha guurtida waan u hambaleynaynaa waxaanu leenahay dadka kale mucaaradku nabadgelyadu nin walba waa iska gaari doonaa xilligii Ilaahay ugu tala galay waqtigan waa wax iska dhamaan doona sida awgeed nabadgelyada ha laga shaqeeyo had loo dadaalo sida ay tahayna hal loo gaaro. والسلام على رسول الله صلى الله على محمد وعلى آل محمد أما بعد horta
qastigii aanu meeshan u nimi muraadka aanu ka lahayn golaha kan uqaashii hore sheegtay sidaas aanu isku raacsanahay tala aanu wada gaadhnay oo ku soo tashanay weeye waana taageeraynaa waana soo dhaweynaynaa taasi waa ta labaad nabadgelyada ninna laga baryi maayo nin walba waa u dan dhammaanteen bay inoo dantay gobol ahaan iyo dawlad ahaan iyo Soomaaliland ahaan bay dan inoogu jirtaa nabadgelyada waa taa aynu ku barbaarnay ee maanta ku 25 jirsanay ilaahay mahadi ha ka gaadhee dadkeenu waa dad wanaagsan waa shicib wacan hal laga daayo farafaraynta iyo waxyaabaha yar yarka ah ee raqiiska ah ee sida maxay ahayday waa ogtihiin oo iminka mudaharaadkii dhacay mid waxba kama dhicin gobolkan aanu joogno wax dhibaato ah oo ka dhacay ma jirto balse haddaan laga shaqayn oo haddii abukureey go'aankii la qaadan wasiirka dakhliga xalay sidaa la sheegay uu ku dhawaaqay waa lagu dhiman jiray waxba wax kale oo dhibaato ah waxba kale inoo mutari jirno faa'iido dadun bay naga dhiman jiray xari hawl xiisad dhibaato isnac waxaasun baa ka imi jiray waxyaabaha iyo wixii la mid ah waxa la doonayaa in laga digtoonaado waxaanu leenahay sidaa la sheegay axsaabta mucaaridka ah waa inay tanaasul badan samayso dadka aqli celiso aanay kicin dumarka iyo caruurta iyo dadka wax magaratada ah inaanay kicinin ay dadku u daayaan xasilaan buu ku jiraa xasiloonidooda oo laga qayb galo gobol ahaan marka aan ka hadlayo 5 iyo 8 iyo 10 May baa foolka inagu soo haysa waa la tartamayaa taa loo jeesto cid waliba qaybtay leedahay ha ka qaadato waxaan leeyahay Ahmed madaxweyne Ahmed Maxamed Siilaayo anigu deeqna waa ugu daray Ahmed deeq baan u bixiyay Ahmed deeq waa ina deeqay runtii wuu ina deeqay wax badan buu dalka ka qabtay muddadii uu joogay halkaynu ka joognay iyo halkay maanta maraysana waa aragtaan war ayira oo taageera oo u haneeya muddada yar ee kooban ee loo kordhiyay taana intaasaan leeyahay عقاش وزير بين هاي وزير الداخلية كحول أنت عقاش هذا الكوح بدن لترين مايو وزير الداخل وهالكو مرة أي عقاش مرس وزير الداخلية نوي نوت المامية وأن عذكرة أو قرنا يا ودوين كسيدة يهين هالكو مرة أيوم بالمرينا تان وقول لي سويمي وقول لك هذا اللي يدن تدلك يقبلك لبضة ولا هذا يوي وانا لما موضوع نكون بالغا hadlaya waxa weeye nabadgelyada iyo waxaan arintan soo korodhay sida ay dadka dareenkoodu ugu jiro waxay la tahay ta u horeysa guurtidu go'aan bay soo saartay go'aanka ay soo saartay waa ayidsanaya waxaan leenahay waa ku taageeraynaa waa ku hambalyeeynaa waxaan ugu hambalyeeynaa waxaan wax soo jireenayna waxaynu ahayn dad meel hoose ka soo abuurmay oo koray oo meel gaadhay inta waxbaynu ku soo gaadhnay waxaynu ku soo gaadhnay marka ay wax inaga adkaadaanba meel baynu cararnaabaynu leenahay meeshaasuna waxay guurtida iyo hogaama dhaqameedada salaadiinta iyo hogaama dhaqameedada weey halka mustambeedka inoo ahaynu ku cararna marka ugu dambaysa halkaasay wixii ay soo gartaan waynu ayidi jirnay oo waynu ogolaan jiray weey kala dambeynta halka ugu horeysana dalkan waxa uu ku socdaa waxa weeye kala dambeyn hadaan kala dambeyn jirin waxba inoo hagaagi maayeen marka waxaynu nahay dawlad yar oo aan la aqoonsanayn wali laakiin koreyso oo halka ay ku socoto filaysa inay gaadho marka waxaynu ku gaari karnaa inaynu hadba wixii soo baxa iyo hadba halka ay wax ka adkaadaan wixii laga dhameeyo inaynu ayidnaa oo taageernaa oo raacna waanu taageersanahay ragga halkan fadhiya iyo reerka la magacaabayba saasaan u taageersana waxaanuna leenahay oo kale oo labaad waan ku darayaa amnigu ma aha wax la isu sheego waxay la tahay nin mucaarada iyo nin muxaafidaba amnigu waa u dan weey dambu u tahay weey waxaan leeyahay ninkii amniga ka shaqeeya ee taajirta ka shaqeeya ee tan koriya ayaa tadambena wax ka noqon kara tadambena ninkaas wax ka noqon kara waxaan leeyahay ninkii wadanka raba inuu xil ka qabto ha burburina wadanka xilkiisa dee sug waqtigaaga waad helaysaa nin waliba waqti buu leeyahay nin laga qaadi karaa ma jiro marka ninka waqtigiisa ha sugo
tanna ha koriyo meesheeda ha gaadho arrintan iminka joogtaa ee sanad iyo 10 biloodna wax laga qayliyo ma waa berri ninkii nooli berri weeye berruun bay u imanaysaa nin walba u hub samayso u diyaar garow rasuulkii baa la yidhi goorma qiyaamo u dhacaya war qiyaamo waa dhacaya maxaad hub samaysatay buu anigu waxaan leeyahay ku xil dheeran maayo xisbiyada laakiin waxaan leeyahay ninka raba xil inuu helow u hub samayso doorashadii waa dhacaysaa dhaqsay u dhacaysaa sanad iyo 10 bilood bay naga xiga inta sida la sheegay u hub samayso waxa laga yaabaa dad badan oo maanta kula socon inay maanta kula socdaan baa laga yaabaa waxaan leeyahay arrinta dhulka ha la dhigo nabadgelyada ha laga shaqeeyo ragga ku soo jira siyaasaduna siday isu dhisi lahaayeen dadka u kasbi lahaayeen ayaa la gudboon siday dadka dadweynaha u kasbi lahaayeen waxa la isku qaystaa la isku qabsanaya waa dadweynaha sidii loo kasbi lahaa Soomaaliland ku nool Soomaaliland reer maaha nin reer wax kuma noqdo dadweynaha dalkoo dhan ba wax lagu noqda waxaan leeyahay sidaynu dadka loo kasbi lahaa nin waliba u kasban lahaa ayaa la gudboon nabadgelyada ha laga ilaasho tan jirta ha la dhiso iyadoo tan ku dhisantay ayaa la wareeg وحفيزكي iyo kursigii iyo miiskii iyo qalinkii isu ka dul saaran yihiin la wareeg taas faa'iido ku jirta taasaan iyagana kula talin lahaa ragga siyaasadda ku soo jira si aad dad u kasbi lahaydeen un baydin la gudboon intaasaan arrinta ku soo koobaya waxa farxad weyn iyo maanta annagoo go'aansanay ka reer ahaan sidii horeba loo sheegay inaynu taageerno go'aankii geesinimada lahaa ee guurtidu qaadatay oo ahaa muddo kordhin macquul ah oo dalkanina uu ku badbaadayo arrintaasi waa arrin muhiim ah mucaaradkay dan u tahay xukuumadday dan u tahay shacabkana dan bay u tahay waxa weeye ninkii maanta ku diyaar garoobi lahaana waa ku diyaar garoobayaa ninkii diyaar garaysnaana hawshiisii buu hore u sii wadanaya arrinta labaad ee aan ka hadlay waxay tahay nabadgelyadu cid walba maanta waa u dan cibaadada waa u dan oo salaada waxa lagu tukanayaa amniga iyo nabadgelyada waa dareemaysaan wadamada aan jaarka nahay yaman baa hadda inoogu sokaysa waxa ka dhacaya waad ogtihiin inagu maanta amni waan haysanaa wax ilaahay loogu mahad celiyaan haysanaa shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan ugu baaqayaa inay ammaankooda iyo nabadgelyadooda ilaashadaan taasaynu ku caanamaalay taasay caruurtu wax noogu baranaysaa taasaan ku cibaadaysanaynaa taasaa caafimaadka iyo waxbarashadaba lagu helayaa arrintaasina waa arrin muqadas ah oo qof kastoo islaam oo reer Soomaaliland ay dusha ka saaran tahay waxaan mar labaad iyo mar saddexaad bogaadinaya hawshii maanta cidii ka hawlgashay soo qaban qaabisay arrintan muhiimkaana meesha isugu keentay waxgarad iyo cuqaasha gobolka dadka kalena waxaan ka rajaynaynaa insha Allah biidnillaahi tacaala inay danta guud iyo danta gaarka ee gobolkaba gartaan oo ay taageeraan go'aanka guurtida wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waan ka soo horjeednaa mudaharaadka maalin walba maatada iyo ciyaalka iyo dhalinyartu ay ku dhimanayso waxaan leeyahay qofka maanta leh hal mudaharaado aan waxa oran kara qof reer Soomaaliland ma baahaba waxa sababaya maanta waxa taagan goonistaagii Soomaaliland xuduudaha Soomaaliland oo dhan dababa inaga baxaya dad baan loo soo tababaraya doonaya Soomaaliland gudaha marka la isku qabsado in laga faa'iideysto maanta haddaad hoteelka fooqa shanaad gasho dhalinyarta iyo maatada mudaharaada ay ku dhintaan waxaan u maleeyahay wax ku hagaagaya maatada haday dhimatay inaan jirin waxaan leeyahay in ku soo gunaanadaya mudaharaad muu dhicin ciyaal iskuul baa isugu soo banbaxay rag waaweyn ka dambeeya ciyaalka iyo maatadu iyagu ha mudaharaadana calaamadaha soo qaataan haday muwaadinimadu ka dhab tahay waxaan ku soo gunaanadaya mudaharaad ma jiro raalina kama nihin waan ka soo horjeednaa kordhiska guurtidu dalka iyada u talisa waan ku qanacsanahay haddii xitaa 5 sano soo socda ku darto wassalaamu calaykum Soomaaliland waxaan kaloo salaamayaa golaha guurtida ee sida caafimaadka qabta wixii soo weydiiyay ee uu sameeyay muddo kordhinta xukuumadda Axmed Maxamed Silaani oo aan qabo inay asiibeen markaan gees walba ka eegay ayna baan ku mahadnaqayaa waxaan leeyahay axsaabta mucaaradka war waxa sukaha eegina waxa fog eega halka ay ku jirto waxaan leeyahay ninka doonaya kursi waxa uu eega kursiga uu doonaya mudnaanta uu leeyahay waa inuu siiyaa oo sii fahma waxaan leeyahay muddo badan maaha waa muddo yar ha loo dhabar adeego oo xisaabta mucaaradka u dhabar adeegto oo eegto waxa fog ku jira iyo qiimaha ay leedahay macnawiyan
u leedahay bulshada iyo calanka iyo xukuumadda maanta somalilan waynu ognahay in cadow fara badani ku xeeran yahay oo aan qabo inay arkeen ayana la arkeen maanle kursigana isku sugeen halkan waxaan ku fadhinaa degmahaan gudoomiye ku-xigeenka degmada xuseen cabdi boos iyo anigoo axmed cabdilaahi gaabiyoome waxaanu taageersanahay go-aanka muddo kordhinta iyo taageerada beeshu ay siisay xukuumadda iyo go-aan ka soo baxay dhinaca kale saabka gobolka togdheer iyo barasaab ku-xigeenka salaadiinta dhaqanka iyo madaxda xisbiga kulmiye iyo sidoo kale xubno ka tirsan haweenka ayaa iyaguna geestooda ka hadlay go-aanka golaha guurtida ee Soomaaliland ay maanta muddada ugu kordhisay xukuumadda xilligan talada dalka haysa dadweynaha reer Burco waan hambalyeynaya maanta runtii wax kastoo loo sheegay way iskantarooleen odayaashu way nala shaqeeyeen aad iyo aad baan u bogaabinayaa oon ugu bogaadinayaa waajibka ay guteen maanta door weyn bay ka qaateen hawshii loogu baaqay ee foosha xumayd dhammaanba maamulka gobolka iyo ciidamadaba aad iyo aad baan u hambalyeynaya wax dhibaato may dhicin waxaad moodaa cali khaliif habeen horu hadlay jaraa'idka waa ku aragtay maan u malaynayaa waxa uu yidhi hala taageero mudaharaadyada ka dhacaya hargeysa burco boorame iyo Somaliland guud ahaanba hala taageero buu yidhi waxaad moodaa labadaa baaq inay isdaboolayaan waxaanu ka dhaladnaan jirray oo aan dalkeena ka dhici jirin inay baaqyada caynkaasi isku dhacaan iyo kuwa cali khaliif inay isku dhacaan noocyada caynkaasi inay isku dhacaan baa aynu beri ka ahaan jiray doorkii dhowda waa ti lagu sheegayey muxuu ahaa meesha iyo Istanbul iyo waxaan u malaynayaa layn baa aynaan karanayn baa taxan runtii aad iyo aad kamaan filayn anugu cabdiraxmaan ciro waxaa la yidhi libaax ka aamusan iyo ka qayliya bahalka aamusan baa khatarsan yaa waan ka xumahay inay maanta xisbigii wadan ee xisbiga qaranka ahaa iskugu beegmaan arrimaha dhacdooyinka caynkaas inay iskugu beegmaan sababtoo ah wuxuu ahaan jiray ucid cabdiraxmaan intay ucid ahaayeen in cali waraabe maalinna moodhan dadoo soo baxa intii yareed ee xisbigaa wadan uu samaystay waa markii afraad ee uu yidhaahdo dadoo isu soo baxa dhacdadii hore inoo ogeyn dhibaatadii ka dhacday dhibaatada iyo arrimaha joogtada ee caynkan oo kale ah cabdiraxmaan waxaan leeyahay ka waantoobo oo magaciisa hubo waantoobo oo dalka hal xejeclo ha ka qabato uma baahna Somaliland maanta wax hagardaameeya uma baaha halka ay marayso wax ka carshacarsheeya cabdiraxmaan waxaan leeyahay xisbi baa ku soo baxay gudoomiyihii golaha wakiiladana waa tahay saddexdii xisbi ee soo baxay ayaa tahay nasiib baad u heshay waxaynu ogeyn tii cali waraabe kaaga dhacday oo ninkii intaa asxaabta ahaydeen sidaad gadaanka uga qabsatay xisbiga waynu ognahay maantana kulmiye yaa oo aan isleeyahay wax badan baa ay kuu tareen yaa weeyaan kuwa aad xagxaganaysaa kursiga waxaa lagu helaa deganaansho iyo maskax iyo caqli iyo istaraatiijiyad baa lagu helaa iyo wanaag loo horseedo ummadda lagu helaa laguma helo soo baxay tabshidaay istilaay laguma helo aad baan kaagala talinaya aad iyo aad noo mahadsantiin assalaamu calaykum waxaa kaloo halkan salaan uga dirayaa mudaharaadkii maanta magaalada laga iclaamiyey odayaashii dhalinyaradii haweenkii culimaaudiinkii ciidamadii ka qayb qaatay joojinteeda ayaan halkan salaan uga dirayaa waayo maanta burco nabad bay ku joogtaa barwaaqo iyo raxmad bay ku joogtaa iyo roob helay wax kiciya oo barwaaqada axbad ugu bedelo uma baahnaa marka aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa cid kastoo nagala qayb qaadatay dejinta hawshaa maanta mudaharaadka oo aanaan xukuumadaan keligee lahayn ee dadweynuhu ay aabbiyahooyba ahayn dejinteeda
aad baan ugu mahadnaqaya dadka cid kasta oo doonaysa inay mataqaana kiciso ummadana waxaan leenahay ka waantooba dadku wuxuu wax ku noqonaya ama qofku wax ku gaadhaya nabadgelyo sideeyo laga hadlayay maalmahan baan maqlaynay intii fiyada laga hadlayay kordhinta anigu aragti ahaan anigoo afkii haweenka gobolka Togdheer ku hadlaya kordhintaas wax badan ayay badbaadinaysay sababtoo doorashadu ma yahayn un doorasho iska qabee waxyaabo fara badan oo farsamo ayaa inaga dhinaa gobolka Togdheer iyo dhammaan Soomaaliland waxaan leeyahay nabadgelyadeena aan ilaashano ninka siyaasiga ah ee inagu guuraya ee doonaya in rasaasi inagu dhacdo ama in layna xidhxidho caruurteena yaryar aynu ka ilaashano inaga dani waxay inoogu jirtaa nabadgelyada dumar baynu waliba haweenka Soomaaliland waxaan leeyahay dumar baynu nahay dan yar baynu nahay duruufay nagu wada xeeran mid tamaandho iibinaysa iyo mid hilib iibinaysa iyo mid caana iibinaysaba inaga dantu waxay inoogu jirtaa geedka aynu fadhino ee aynu shaaha ku karinayno ku kashilina caruurta aynu ku masruufayno aynu ka soo saarayno marka nabadgelyadeena aynu ilaashano caruuraheena aynu xidhxidhano aynu ilaashano wiil nabadgelyadaro wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho adduunka caalamka waxa ka socda waynu la soconaa marka eeriyadeenan mandaqadeenan aynu ku noolay waxa ka socda waynu ku soconaa alxamdulilaahi rabbil caalamiin ilaahay nabadgelyo ina siiyay dawlad buu ina siiyay marka nabadgelyadeena aynu ilaashano aynu nabadgelyadeena aynu ku tacabno gobolka Togdheerna waxaan leeyahay nabadgelyada mar walba farta ay nagu godanee yeynaan nin macaarida oo dan leh aynaan u bahalayn nimanka mucaaridka ah ee danta leh wax doonaya ha soo baxaan iyagu ha mudaharaadaan bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan aad iyo aad u taageeraynaa go'aankii ay guurtidu ku dhawaaqeen maanta ee ay ugu kordhiyeen madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland muddadiisu ay dhamaanaysay anagoo ka xisbi ahaan gobol ahaan kulmiye waxaanu taageeraynaa go'aanka guurtidu ay gaadhay maanta suldaan Saciid suldaan Aadan waxaan soo dhaweynayaa oo aan si mugle u taageersanahay guurtida u kordhisay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland aad iyo aad baan u taageersannahay shacabka reer Soomaaliland in nabadgelyada la adkeeyo in nabadgelyada laga shaqeeyo waxaad ogtihiin dawladii dariskeena waxa ka baxaya waxaynu halkaa ku fadhinaa aynu halkaa ku gaarnay dhowr iyo 20 sano waa nabadgelyo iyo gola guurtida waxaan leeyahay anoo ku hadlaya afka salaadiinta ee gobolka Togdheer hal la ilaaliyo nabadgelyada si caamaha loo ilaaliyo si wada jiraha loo ilaaliyo mucaaradka waxaan leeyahay dadka haddaydan kasban oo aydan dadka si wanaagsan wax ugu sheegin dee dhagax tuur iyo taayir gub iyo soo baxay iyo waxba idin qaban mayso wax allaala waxay idin qabanaysaa ma jirto maanta isbeddelka uu sameeyey golaha guurtidu ee ay maxay toolay ugu kordhiyeen xukuumadda maanta uu garwadeenka Axmed Maxamed Silaayo inay talada dalka sii daadiyaan muddada ay golaha guurtidu kordhiyeen aad baan u soo dhaweynaynaa haddaan nahay dadweynaha Togdheer aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa waa arrin maxay toolay qabyo iyo qarbo doorashooyinkii iyo diiwaangelinihii oo maxay toolay qarbo inaga ah ayay chance si maxay toolay waqti ku filan ay u hesho oo ay u sugnaato muwaadinimada rasmiga ah ee reer Soomaaliland iyo voteriska ama codayaasha xaq u leh masiirka Soomaaliland taasoo ah arrin aad u weyn oo waqtigeeda iyo maxay toolay juhdigeedana u baahan waqtiga ay guurtidu maanta u mudeeyeen waxaan u arkaa inuu waqti ku filan oo laga bogan karo bixinta kaarka muwaadinka iyo kaarka codbixiyahaba waanu soo dhaweynaynaa daawadayaal intaas waxaan ku soo gabagabeynaynaa guud ahaanba barnaamijkaas waxaana barnaamijkaas idiin soo saaray anigoo ah Cabdisataar Sabri
kunugla samayside nacasba si loo dirina fayay halisto nabarana u yeele nabadey kunugla samayside ninkii aan ku rabin irka nacay dhulka nacay nabadey ninkii aan ku rabin irka nacay dhulka nacay nabadey